badan aan ku dhinteen maxaa la si oo ku dhaceen ilmo dad waaweyn oo ku dhinteen faante 10 sano deganaa faante biween soo galaayaan wax naga naga hagaajinayna malaha caruur aan joogto meeshaane to bohol waay magareeshkii laanta socdaalka wada waxa way waxa dadacda dhixiyaalay ba ku yimba oo ayuu gargaarka u baahan ba degmada hodan doomi kasta loo soo magacaabo xataa ma soo istaago iska dhaaf macadala sawir iska dhaaf halkan waa warta siigaale waa goob ay biyo dhigeen roobka ka daay magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka laga soo tago roobka ee biyaha dhigay ee wartan siigaale ee degmada hodan ee gobolka Banaadir waxaa jira dad danyar ah oo kaabiga ku haya goobta ay wartu biyo dhigtay saameenna ku yeelatay magareeshkii laanta socdaalka wada waxa way waxa dadacda dhixiyaalay ba ku yimba oo ayuu gargaarka u baahan ba waxa way ma qaan umaduna wax dhanba wax dhalanteeda ugu soo wareeyba noqdeenba mas-uuliyiintu ti yimaadiin meeshaan oo daawash u soo aadaan ayayba qaarkood iska laabtaan qaarna been inoo sheegaan waa idin samaynayna dhahaan adiga 5 sano ka hor kuwa noo yimi waa idin samaynayna dhahaan waxa ilaa xilligan socdo haba yaraatay oo naloo sameeyey ama xataa qashinkan inta isugu keena wax ururiya naga guba ma jireen waxaa jira caruur ku geeriyootay kuwa kale ku waxyeeloobay iyadoo dhinaca kale ay suuragal tahay in caafimaad darro ay ka dilacdo maadaama qashin aad u tiro badan iyo biyaha oo wasakh oo xilliyada qaarkood ay soo butaacaan kuwaasi oo ur aad u qarmuun bixiya saameyn ay ku yeelan karto caruurta iyo dadka halkan ku nool degmada hodan doomi kasta loo soo magacaabo xataa ma soo istaago iska dhaaf macadala sawir iska dhaaf waa tahay maamulkii gobolkii way yimaadaan ma jiraan maxay idin sheegeen walaahi maamulka gobolka hadda ka hor asaa hor u suubiyey qaraalaasi laakiin waddadii uu suubiyey 4 sano ka hor way baaba'day haddii wax qabasho u baahan tahay meeshaan daryeel la'aana taashaa daryeela loo baahan yahay cudur aan ku dilaaci karaa wixii oo isbitaalka laga soo daaday wasakiyaanta la keeno ee baabuuraa lagu keenaa haddaa adiga xaal qof kaligiisna ma ka celi karo adamaa leedahay lagu dhaa fariin ayay u direen dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in arrintan wax laga qabto iyagoo qaarkood sheegay in madax ka tirsan dowladda gaar ahaan gobolka Banaadir ay halkan yimaadeen indhahoodana ay ku arkeen balse ilaa iyo haatan aan wax laga qaban oo ay noqotay qowda maqashii waxnaha u qaban waxaa waaye biyihii oo maarkino magaalada ka imaadeen oo bakaare dhulkaas biyihii ka imaadeen dhan magaalada muqdisho ka imaadeen inaa iskugu imaadaan horta xaafadan iyada bogod waa ma fahante marka in loo sameeyo biyi maraan meel ay biyaha maraan yaa oo biyaha ay ku aruuraan dadkii oo xaafada degnaa biyihii u gali lahaa meel ay maraan inta loo sameeyo aa fiican ma fahante halista ku jirta maxay tahay haddii ay sidaan si ahaato halista ay ku jirta haddii sidaan si ahaado dadkii qaadayaan maxaa dadka wadada mar lahaayeen laamiga aadi lahaayeen iyo dadka xaafadaha adeeg oo doon lahaayeen meel ay maraayaan ma laha meel haddii roob oo imaado meel la maraayo ma laha haddana uraan ugu dhibaataan haysato warta agteeda degana roob haddoo imaado meel aadin ma leh banaankaas ka fadhiisanaa marka dhibkaasaa ku qabnaa caruur waa leenahay marka an haddii magaalo imaado ilmihii oo wartoog oo biyaha daad qaaya u maana marka waxaa rabnaa inaa wax naga qabto Hashim Maxamuud adigu adaa ku dooranay inaan wax naga qabtaa rabnaa Cabdiqaadir Maxamed CBA warta Siigaale magaalada Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid.